السلام عليكم دمانتين بعد يا عدبان يدين سلام يا أمد الصوماليين مركز تأيي مرور بو أكون وشينا مع شوكتان وانقتونا بريت ولو الربضان ونصومنا هاي في يوغن أودن بيو حندين صدو بيا إن آي نوسكو يعني عفي قلنو أنا آن إذن عفي وأذن كنا يا عفي ذان مدى صومالي هذين وحكا ترسان ما ينكسواني ندي وحوين بكا ترسان أو هاي تاي وحين كنا ترسان وح يعني زقالة درتي وان وحوين هاينا ما عرف تلوك على عروضي هذا نصاصي تهاي لما انتين بوحان إذن لي هاي يعني أنا وين دعافية أذن كنا دعافية سامح لما انتين بعلو الحمى ما فينا بالخيرات بالوجرة وحنو شغي سنة نعين نبشها تخير شغي سنة إن أشر بحسن وصدق بحسن وسك بحسن وحول بدي يعني وحنو شغي سنة لك آخره مركا وحول بعدي لو نوع عافية سامح يجتني مركز تاعتشوكتان أنا وانا وحن إن لي هاي سوء عافية لما انتين بقى وحن كروا عن دوني يعني أنا een aragtida labadan doonaya inaan maanta idin kala sii hadlo bishii daay rubadaankii maanta Britolo coin oo yahay waxa weeyaan een aragtida bilcaadanka in far badan wada ku soo celceliyay qofka bilcaadanka ay wuxuu sito iyo wuxuu huwan yahay iyo wuxuu aaminsan yahay een iyay adiga ku dambayn waa inaad aragtaa shakhsiyadda qofka bilcaadanka qiimaha taa ka weyn waxa weeyaan maradan maradan la xiran yahay maradan la hawan yahay waxa ka sii weyn ka dambeeya waxa weyn qofka bilcaadanka inaad xaq dhowrtid oo aad ogaatid qofka bilcaadanka inuu ku xaqi xaquuq badan yahay tirada dan maro intaad u carwato inaad qof bilcaadan maro ku ataagtay ama maro ku cayid ma fahanteen een calankan aan imika xidhanahay dad far badan baa waxay jimka arkaan yacni deeqaaf aad iyo aad u far badan iyo aad iyo aad u xunxun oo caaya oo yacni aanan dee yacni qof bilcaadan aan loo quuli karin ba iyagoo xitaa ay aqoona yani maxay tahay idinka waanayna wax weeyaan inaan noqotaan material dadka materialka raacda iyo materialka eegta ee kolba qofku hugu huwan yahay iyo sida uu eeg yahay yacni la socda ee raaca inaan noqotaan aad iyo aad baan uga xumahay inaa qof bilaadana aragtidiisa iyo wuxuu huwan yahay iyo wuxuu sito iyo wuxuu aaminsan yahay aa ku colaadaysaan ku eriyataana aad iyo aad baan uga xumahay waxa weeyaan waa jaahilnimo ti ugu hooseysa weeyaan aad wax u foolxun weeyaan dadka qaar ba waxaa haysan calanka somalilan in iyagu si gaar ah u leeyihiin iyagoon awo uga dhiman oo adeer uga dhiman oo cid alaali cid uga dhibatay aan jirin oo sagoo la sida loo keeno gacanta laga saaray ayay haddana waxuu haysan iyagu cid walba ay ka xigeen oo 24-ka saacadood ay ugu yihiin marka maanta haddaan soo qaata calanka somalilan aan soo hawado waxaa noqonaya hero waxaa noqonaya geesiyadii waxaa noqonaya tii sharafta lahayd aad iyo aad uga xumahay very sorry aad uga xumahay qof aad arkaysaa la eriyanayo la eriyanayo la caayayo oo la leeyahay waa kan waa hebel waa qadaad weyn waa fudud weyn waa keer waa kan waa faqash waa bac waa bac oo haddana second daygii markuu soo hawado yacni marada iyagu aaminsanaayeen markuu soo hawado isla markiiba haddana wuxuu noqonayaa waa hero waa geesi waxa weeyaan waa dhalad waa caynkan waa bahal waa friid waa inaad libaxsan ka taabta waa sidan maradii markuu iska dhigo oo mar kale u soo wadan xalaleeya waa eber waa siro waa taqan waa mraan waxlaale wuxuu sheegaya ma jirto waa faqsh waa qadaad weyn waa taqan waa keer yacni waxaasi wax quman oo qurux badan maaha inay dadku intaa ka weynaadaan ayaan rajaynayaa caqligeenu inuu intaa ka weynaado ayaan rajaynayaa inaa dadka bilaadanka asilays aa u qiimaysan ayaan rajaynayaa oo qofka inay bilaadnimadu aydin la weynaato radadan maro iyo material iyo caalan inta aa qiimeynaysaan daba yaacaysaan inaa qiimaysaan a human being bilaadanka qofka ilaahay abuurtay inuu ka quality fiican yahay oo ka fiican yahay dadnimada qofka inaa barataan radadan ta maro baranaysaan oo maro indhihiinu raacayaan oo maro aa caabudaysaan inaad dadka barataan quality-ga dadku ay kala leeyihiin dadku maxay kala yihiin sidaba dadka loo kala qiimeeyaa inaad barataan ayaa idinka wanaagsan intaa kolba qof markuu maro idin soo hawdo aad daba yaacaysaan dhagagaga markuu marada iska dhigana aad ka yaacaysaan oo waxaad iyo aad u foolxun because daraasad aad iyo aad u dheer baan idinkala wadan fiirsada hadal iyo dhammaantii iyo isku soo duduubkii dhammaantiinba markasta imaroojo hadal iyo dhammaantii waxaan kaga tegayaa dhammaantii bacfiya saamax meel kasta iyo meelba joogtaanba intii igu dambaabtay intii caayday intii materiyal iyo maro yacni igu soo caayday igu soo aflagaaday sila wax kale isu mananinbanba dhammaantiinba waxaan leeyahay cafi iyo saamax aniga dhankayga ilaa anigu waxba idinmaan geysay waxna idinkuman odhan laakiinse adinka ayaa dembiga faraha badan la galay marka inaan idin saamaxo inkuaad cafiya saamax
waa mid meesha taala. Meseji aad iyo aad fara badan baan helaa, ii soo dirtay inay igu leedahay inaan soo saamax. Se markaad i weydiiyaan in ku yidhi maxaa igu samaysay inaan ku saamaxaa, waa sheeg weydiin. Waa maalin baan ku yarta taabtay, qof walba wuxuu leeyahay maalin baan ku yarta taabtay. Haddana saasay tahay, waa iska kiimada saamax, anay cafi saamaxaygatiin. Calanka ay igu dilaysaanna gacanta waa aniga ku sito, kan adeer iyo abtay ayaa igaga dhintay, ma necbi, baraadna uma qabo, weligayna gurigayga wuu yaalla wuuna ka buuxaa, haddii aad kaa caabudaysaan oo kaa calankan haddaa igu caayeysiin calankan wax colaada waxaan u qabo calankan ma jirto, mana necbi, adeer iyo abti ayaa calankan mataqaanaa reasonkiisa ama igaga dhintay. Colaadan anugu maro iyo material u qaba ma jirto, laakiin waxa ka weynaan raadinaya waxa weeyaan midnimo ummad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed oo dhisan iyo ummad haysata ayaan raadinaya. Fishinkayga intaa uu ka weynyahay inaan maro iyo calan yar aan ku dul wareegan dadka ku caayo, fishinkayga uu ka weynyahay. Marka anugu waxaan raadinaya waxa weeyaan dal dhisan iyo dad dhisan iyo ummad haysata ayaan raadinaya. Aadna waan igu salaamaya dhammaantiinba, cafi saamaxay ayga tihiin intii cafiskiisa weydiisatay. Waan idin wada cafiyaa dhammaantiinba, khayr fara badan baan idin rajeynayaa. Rabadan wanaagsan baan leeyahay meel kasta iyo meelbaa joogtaanba. Waana kutuuna oo si kaliya laaba idin soo salaamayaa, khayr fara badan idin rajeynayaa. Rabadan kariim dhammaantiinba.